xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi biddi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka burco ayaa raalligelin ka bixiyey hadal ka soo yeeray meeyarka degmada burco isla markaana sheegay inaanay kula socon golaha deegaanka burco aflagaadada uu maayirku u geystay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda waxaana xildhibaan mubaarak biddi sheegay inaanu matalin maayirku afkoodana aanu ku hadli karin sidoo kale waxa uu xildhibaanku ka hadlay tartan ciyaareedka lagu qaban doono caasimadda hargeysa agaasimo guda wasaaradda xiriirka kubadda cagta waa ka raaligelinaa runtii hadalladii aada xanafta lahaa ee afiicinayn ee anshaxa ka baxsanay uu ku yidhi maayarka magaalada burco kulama soconno hadalladii aada iyo aada u xumaa ee ka soo baxay afkiis oo isaga ku kooban waa wax runtii ayaan daro isagoo laba kuna cod aan ku saarnay maayarnimada naloo beriyey oo laba jeer ka cod badanahay anugu raggii ugu codka yaraa degmada ka yimo nasiib kunoola beriyey oo laba kun codaysta inuu laabta garaaco oo iraahdo sidii intaasaan saacadan qoranayaa runtii kulama socono gobolkana waxay ku tahay sharafdhac maayarku hadalladii halkaa ka yii waxaa laga yaabaa in dadka qaar isaraadaan sboortiga gobolka u hadlayahay waa hadal ay usoo dhiibeen dad dowladda xil hore ka hayay dowladdii hore tanna xilka waayay gobolkan tog dheer waa caasimadii labaad sboortigu maanta meel fiican buu marayaa waxaan soo jeedin lahaa dib ugu noqotaan xisaabtiina dabeetana aan la siisaan intay ugu yartay ilaa 7 kooxood ugu dambayntina xildhibaan mubaarak yuusuf cilmi biddi waxa uu ka hadlay halka uu marayo dibdhuska garoonka kubadda cagta ee alamse stadium isagoo oo xildhibaanku ku eedeeyey maayarka burco inuu caqabad ku yahay dibdhuska lagu sameynayo garoonkamagaalada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan maxamed muraad ka ballan qaaday halkan in dowla hoos ahaan isagoo odagii magaalada in garoonka wixii maintenans wax laga qabanayo haddii aan daaltay iyo hadday hagaajintaba inay isagu samaynayo anaguna waxaanaba ka ballan qaadnay anigu mubaarak ahaan 500 doolar aan bixinayo mushaarkayga jaakraayna 1000 doolar ay fushay oo waan bixinay laakiin waxaan runtii wax nasiib daraa in maayarka magaalada burco inuu halkan ka ballan qaaday inuu garoonka dhisaayo oo dhallinyarada magaalada u dhisaayo inay ballantaasi mid beena noqotay waxaan ku nihi bal wax kale iska daa maayare albaalada garoonka 3 albaalo keliya samee si cad buu diida maayarku inaanu diyaar u ahay inuu sboortiiiyo garoonka wax ka qabto xabiib ciga xasan universal tv magaalada burco